kadib kulan ay isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabihii u qabsomay intii guddiga uu jiray oo ay sameeyeen shirar gooni gooni ah iyo sidoo kale wada tashiyo kulanka ayaa looga hadlay waxyaabihii u qabsomay guddiga doorashooyinka heer federaal kaas oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen inay u qabsomeen waxyaabo badan intii uu guddiga u jiray waxay guddiga Xuseen inay ka mid tahay waxyaabihii u qabsomay tababarka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale guddiyada maamulaya doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale gobolka Banaadir sida uu warbaahinta u akhriyay Cabdi Jabbar oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee dawladda Soomaaliya waxa kale oo gudidu hadda gacanta ku haya shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim ah oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeedu wanaagsan yahay isla markaana waqtigeedu ku dhacdaa waxa hawlaha ta socda ka soo qayb galay oo koorumka jooga waxa weey wataqaana xubno gaaraya 20 xubnood shay la taki xubnood ay magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana ku soo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahay 14 November 2020 gudidintii ay shaqeynayay wuxuu xiriir kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah xubno 4 oo ilaa haatan naga maqan oo xubnahaas oo ahaa 4 xubnood oo ay soo kala magacaabeen dowlad goboleedka Jubaland iyo dowlad goboleedka Puntland xubnahaas walaalahayna ee magacaaban balse ilaa hadda aan soo xaadirin oo caqabad taagana isla markaana maanta muhiim u ahaan lahayd inay joogaan si hawlaha shaqada ee hadda waxa weey qaranku noo igmaday aan u dardargelino kulamada qaar ka mid ah noo sheegeen inay nagu soo isla markaana ay noo sheegeen markii xidhiidh kala duwan la sameeyay inay nagu soo biiri doonaan balse ilaa haatan aanay wax ka suurtagal jirin haddaba annagoo og in muddo bil ah uu jiray guddidan haddana jiro dib u dhac jalwadeed oo saameeyay waqtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero waxaan rabnaa inaan mar kale ku baraarujino in sida ugu degdegsiya badan noogu soo biiraan maadaama ay maalmo kooban uun naga xigto xilliga loo asteeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo diyaarinteeda aan hadda ku guda jirno isla markaana guddigu saarnay waa muhiim in xilligan adag iyo waqti kale oo dheeri ah dalka aanu ka sii lumin laguna sii jiri karin waqti kale oo dheeri ah inuu sii lumo mar kale waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno in shaqada guddidu ay meel fiican marayso si dhaqso ahna aan u gudageli doono waajibaadka naga saaran inaan dalkan gaarsiino doorasho waqtigeega ku qabsoonta oo xor iyo xalaal ah wabillaahi tawfiiq kulankan ay isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay kaga hadleen waxyaabihii u qabsomay tan iyo markii la dhisay guddiga ayaa waxa ay ku su'aadeysaa xilli mucaaradka ay tabashooyin badan ka qabaan guddiga doorashooyinka iyaga oo ku baaqaya in dawladda federaalka Soomaaliya ay wax ka beddel ku sameyso guddiga doorashooyinka Cabdinaasir Socdaal raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle magaalada Muqdisho ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking